magacaygu waa aadan maxamed cabdullaahi xaashi waxaan maanta joogaa isbitaalkan kalkaal oo qalliin loogu sameeyay gabar anigu aan dhalay oo lagu qalay isbitaalkan aad baan ugu faraxsanahay in qalliinkaas lagu guuleysto oo qalliin fudud oo wanaagsan oo laysar lagu sameeyay gabadha dhegaha maqalka ku yaraa aad uu maqalku ugu yaraa mid kamid ah dhibaato ka haysatay xanuunka hadda waa kan laga daaweeyay oo ay ka fiicnaatay oo hadda maqalkeedii uu caadigeedii ku soo noqday dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in ay ka faa'iideystaan qalliinkaas fudud oo laysarka ah. I am Dr. Abdul Nasser Mohammed, consultant of ENT, Kalkal Hospital. Patient named Jamad Adam came to ENT clinic and she had decrease of hearing since years, and the operation of endoscopic tympanoplasty was done in the operation in Kalkal Hospital, and the patient became good hearing and discharged. Bismillah, assalamu alaikum. Isbitaalka Kalkaal gaar ahaan qaybtiisa cunaha sanka dhegaha ENT waxaan u soo booqday bukaan kaasoo ka caawinayay maqalka oo yaraaday iyo muddo dheer qoyaanka socda dhegta. Markaas sameeyna baaritaan dheer kadib waxaa ogaanay inuu u baahan yahay in uu xubka ka dilacsan yahay oo dhegta oo u baahan yahay in qaliin loo sameeyo. Waxaan u sameeynay qaliin oo ah endoscopic tympanoplasty kaasoo ah iyadoo laser lagu sameynayo qofka asaga oo la qalin lagu celinayo xubkiisa. Alxamdulillah bukaanka qaliinkiisu fiican yahay si fiican ku dhamaaday haddana bukaanka waa caafimaad qaba.